magaalada berbera ee xarunta gobolka saaxil waxa maanta ka qabsoontay xaflad ilyartu isqabatay oo lagu taageerayo urur siyaasadeedka waaberi oo maanta xafladda daahfurkiisu ka qabsoontay magaalada hargeysa urur siyaasadeedkan ayaa waxa gudoomiye ka ah wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdirsaaq Ibraahin Attaash xafladdan taageerada ah oo ka qabsoontay hoteelka Sultan ee Berbera ayaa waxa soo buuxdhaafiyay siyaasiyiin salaadiin cuqaal haween iyo waliba dhalinyaro waxaana ugu horeyn xafladda taageerada ah ka hadlay faahfaahin kaga bixiyay shakhsiyiid maxamed buraale oo ka mid ah odayaasha reer berbera ee urur siyaasadeedkan waa bari taageersan isla markaana ah mas-uulkii soo agaasimay xafladdaasi maanta runtii waa maalin aad iyo aad u qiimo badan waa maalin runtii taariikhda aan aaminsanahay inay ku qormi doonto Soomaaliland waa maalin in badan aynu sugaynay in arrinkan oo kale ama maanta tan oo kale ay waddanka ka hirgasho waa maalin aan runtii si qiimo leh ugu xardhan oo dahab ku xardhan taariikhda Soomaaliland walaalayaal waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii hal adeyg iyo go-aan adkaan dhiiranaan iyo sharaf weyn aan ugu hayno inuu ku dhawaaqo ama go-aamiyo in xisbiyada la furo urrada la furo waa arrin aad iyo aad runtii u qiimo badan walaalayaal waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirkeenna qiimaha badnaa Cabdirasaaq Ibraahin Maxamed oo maanta awooday wixii beelaha cidhifyadu ay awoodi kari lahaayeen muddo badan inuu maanta ku dhiirado oo ku dhawaaqo in ummadda reer Soomaaliland ee qiimaha badan leh ee maanta hareeraha beesha dhexe ka tuban inay maanta yeelato xisbi go-aankaa qaatay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaanu mudan yahay inaynu aad iyo aad runtii u sharafno wasiirkeenna xalay uu is-casilay Cabdirasaaq waxaad dareemi karaysaa ma ahan nin Masar iyo wasiirnimo iyo waxaa ku qanacsan laakiin waa nimay ka go'an tahay in bulshadu hareeraha isqabsato la walaaloobo xisbiya la furto runtii dhadhan ay samayso oo qiimo gaara iyo runtii ilaa xad ay noqoto ummaddu mid ay dhinac walba maanta aanay ku soo ururin beesha dhexe ay hareeraha u tallowdo oo dhinac walba u tagto waxaan aaminsanaa xisbigan inuu noqon doono haddii ururkan inuu noqon doono haddii ay raalli ka noqdo mid ummadda dhan isu keeno oo dhinac walba runtii maanta min galbeed ilaa bari miseyla ilaa qow low yacaddo ummaddu ay isugu timaaddo oo ku walaaleeya oo ay garbaha isku qabsato haddii ilaahay raalli ka noqdo liidarka hogaamiyaha ee ku dhaca leh ee maanta isagu hantina aan u baahnayn dhaqaalena urursina aan u baahnayn waddankana doonaya inuu tacabka geliyo ayaan walaalahaad iyaad isagana u mahad celinayaa waxaa kaloo iyaguna soo dhaweeyey urur siyaasadeedkan waa bari taageerana u muujiyey siyaasiyiin salaadiin cuqaal waxgarad haween iyo dhallinyaro reer berbera ah kuwaasoo tilmaamay inuu wax badan kaga bedelan yahay urur siyaasadeedkan iyo urur siyaasadeeda kale maadaama uu ka soo jeedo mas-uulka guddoomiyaha ka ahi gobollada bari iyo beelaha darafyada waxaan halkan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa xusbiga oo inoo furay wasiirkiina hore Cabdirasaaq Maxamed Ibraahin Attaash xusbigan oo la magac baxay waa beri xusbiga waa beri halkan lagu daahfurayo sa magaciisa ka muuqata waa beri dadkana waxaan ugu baaqaynaa ayuu gobolkuun idin ka dhicin waa beri waagu hadduu beriyo waa shaqa tag marka waxaanu leenahay ayuu gobolku idin ka dhicin waxaanu halkan maanta isugu nimi xafladda shaacinta ee urur siyaasadeedka waa beri sida magaciisa ka muuqata waa ururku waa beri waagaa beriyey waxa weeyaan waa Soomaaliland u beriyey waagii ay qabyaaladda kaga baxaysay waagii ay qarannimada ugu guuraysay waa sidaa awgeed fariintaan halkan ka diraya waxa ay tahay in bulshada reer Soomaaliland maanta halkan uga soo jeedinaya
waxaan u baahanahay xisbi qaran in ayaan u baahanahay xisbi qaran marka la leeyahayna waa xisbi la wada leeyahay oo dhamaan bulshada reer Soomaaliland ay wada leedahay ururkani waxa ka muuqata astaanti wada lahaanshaha ayaa ka muuqata waayo waxaan u dhaliishanayaa taa maanta oo ah maalintii lagu dhawaaqay waxa si siman xafladiisa loogu wada qabtay dhammaan gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland taasi waxay sheegaysaa inaan deegaan gaar ah lahayn inaan cid gaar ah lahayn inay reer Soomaaliland leeyihiin reer Soomaaliland waxa leeyahay in xisbigi iyaan u baahnaa in astaantiisa urur kare ka muuqataa yeynan seegina hal la taageero qof kasta xilkiisa iyo mansabkiisaan ku salaamaya waxaan doonayaa halka waxaan ku yimid ee xubi sharafeed waanu baatar xisbi baanahay laakiin waxaan soo dhaweynayaa oo aanay xisbiyada jiraa marnaba ka soo horjeedin in ururada la furo kama soo horjeedaan xisbiyada in la furana raalli baanu ururada in la furo raalli baanu ka nahay dee waqtigoodii hal la gaaro diyaar baanu nahay wa salaamu calaykum in xisbiyada la furaartay way fiican tahay dhalinyar ahaan iyo hablahaanba aniga ku hadlaya afka haweenka aad baan ugu faraxsanahay in la furo xisbigan oo waxaan ka dhex aragnaa wax badan oo noodana markaan dhalinyarada nahay waana way fiican tahay oo waxaanu dhiiranaan bay noo tahay inaanu ka qayb galno waayo badanka waxaa la yidhaha beelaha dhexay moogtay siyaasadda ku yaa iyaga isku koobnaysiiyey marka in lasoo ballaadhiyo dhammaanta ay darafyadu ka qayb galaan waa muhiim weeyaan waana soo dhaweynanaa taashan qiimaha leh ee siyaasiga siyaasadda aan ku cusbayn mastar Atoosh anaa dhowr wasiir soo noqday runtii nin aad u qiimo badan waan ku soo dhaweynaynaa magaalada haddaanu nahay odayaasha magaalada deegaanka ah aad baan ugu soo dhaweynaa waayo waa nin Soomaalilandar ah oo ay ku sunkan tahay runtii sida uu sheegay odayaashii hore sheegeen beesha dhexe iyo beesha galbeedku labaduba kursi way fadhiisteen laakiin maanta wax loo baahan yahay beelihii galbeedka bariga loo baahan yahay laakiin waxaanu leenahay gudoomiye sidii waxaan leeyahay tabaasha Soomaaliland tabar baa liqdeen barta kale la qadee weli maydu liqanay maanta liqa hadda maanta liqdeen anagu taagan anagu waxaanay waa garaysaan gobolka wuxuu ka soo jeegaa siyaasigii weynaa maxamed ibraahim igaal oo runtii ayaamuhu dhimanayay allah u naxariistee dardaarkii ugu dambeeyay berbera noo yeeray uu yiri nimanka harti waa gaashaanbuurtayda anagu gaashaanbuurtiina u nahay runtii aniga maanta farxad gooniya ayay ii tahay mar haddii beelihii darafyadu maanta jamhuuriyadda Soomaaliland ay ururo ka fureen oo maanta Soomaaliland isdhex gashay farxad gooniya ii tahay waxaan arrinkan ugu ducaynayaa oo aan ugu mahadnaqayaa oo maanta buddigaheeda iska leh madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waayo maanta haddii aanu fulin ururada dee beeshii dhexun baa idin haysan lahayd beeshii dhexe ayuun baa idin haysan lahayd mar haddii la gartay in darafyada iyo beeshii dhexaba ay wax wada yeeshaan oo laga baxo saddexdii xisbiye ina haystay ee tobanka sane ina haystay oo maanta ururofo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa midda kale waxaan u mahadnaqayaa wasiirka iscaasilan shalay cabdiraxmaan Atoosh in ilaahay ku guuleeyo ururka nimo xafladan walaal wasiirkan imika xilka iska casilay ururkan u guuray oo wasiirkaygii gaadiidka ururka Tawfiiq wasiirkaasi annagu hadduu madaxweyne noqdiyo hadduu wasiir ahaadi hadduu urur haystaba annaga isagubaa noo ah madax isagubaa noo haddaan nahay ururka bahweynta gaadiidka ururka bahweynta gaadiidka Tawfiiq ee Soomaaliland anigu ku hadlayaa oday baan anigu ahay gudoomiyihii gaadiidka ayaa fadhiya oo halka ku hadli doona ururka afkiisa ku hadli doonta gaadiidka ku hadli doona laakiin anigu oday baan metelayaa sida awadeed halkan maalintii la wato xafladda
wareejinaya labada xil oo kala wareejinaya labadii gudoomiye kii ku meel gaarka ayaa kan imka jooga anigu waan u balan qaaday master wasiirka waan u balan qaaday waxaan ku yiri hadaa siyaasada horo ugu sii marto garabkaaga naga eeg baan ku yiri saaka waxa loo daa subax saaka aad waxaan u soo laweynayaa uu siyaasadeed kan cusub ee uu furtay wasal cabdirsaaq ataash oo ah wasiirkii gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo aan waa laga saakay in waa cusub uu bariyo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland cabdirasaaq ataash waa la jeclayn halkan iyo halka si sareeyaba anigu ka gaadiid ahaan markuu ku hadalnaa afka iskaashatada gaadiidleyda ee Soomaaliland Tawfiiq cabdirasaaq ataash waxa uu ahaa nin aad u macaan wanaagsan shakhsinimadiisa iyo dadnimadiisuba qaali tahay oo hadduu dariiq maraayo iyo hadduu meel laga shaahaynaayo iyo haddii bas la raaco midna aanay ku jirin inuu dadka iska fogeeyo ama ilaalo staaf gaar ay ilaaliso cabdisaaq wuxuu dabeecadiisu ay ahaayeen in aanu kala jeclayn qof yar ilaa ka weyn aan kibir iyo wax isla weeye aanay ku jirin cabdisaaq ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka mid noqdo dalka dadka haga dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee mas-uuliyadeed iyo madaxtinimadeedba ilaahay u dhaliyay siyaasadeedka waaday ee uu hogaaminayo wasiirkeennii hore ee cabdirasaaq ibraahim maxamed waxaan soo dhaweynayaa oo kale beryahantaa faatiiq baa jiray ururada hala furayay aan la furin furitaanka ururadii la furayna waa soo dhaweynayaa ee uu siyaasadeed ku horreeyey maanta xafladdiisii ay uu fadhino waxaan soo dhaweynayaa oo kale anigoo ah ugaasha gobolka saaxil jif caamil cabdiraxmaan jaamac liibaan anigoo ah waxaan soo dhaweynayaa cabdirasaaq hankiisa iyo beeshiisaba waxa weeye halkan Soomaaliland haddii markaa ka hadlo 33 sannadood ayay Soomaaliland jirtay 33 sannadood beesha dhexe iyo beesha Samaroon talada way ka qayb galeen 8 sannadood waxa ay beesha Samaroon 25 sannadood waxa ay beesha dhexe ayaa haysay weli beesha Maxamuud harti iyo beesha Saciid harti talada may qaban reerka dhulbahaanta la yiraahdo waxa la yiraahdo Saciid harti reerka la yiraahdo Warsingana waxa la yiraahdo Maxamuud harti marka kale marka laga hadlo Sool iyo Sanaag beela ka soo jeeda weli talada may qaban sidaa awgeed waxaanu soo dhaweynaynaa oo kale ururada la furay si ururkan waaberi oo uga tartamo isagoo madaxweyne u tartamaya oo uga tartamo waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee furay ururada marka hore Ilaahay jalla wacala ayaa mahad u dhan iska leh marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa maanta urur siyaasadeedkan maanta lagu dhawaaqayo madaxda gobolka lagaga dhawaaqayo dee waxa weeyaa waxaynu maanta aragnaa nin intuu hankii wasiirnimada ka tanaasulay u tanaasulay inuu ummaddan hogaamiyo u tanaasulay inuu waxa weeyaan beeshan bariga Soomaaliland inuu waxa weeyaan xisbi u furo oo urur u furo oo uu ka qayb qaato waxaynu walaalayaal soo dhaweynaynaa waxaynu taageeraynaa waxaynu wadahin iyo hooba la doonayaa inaynu maanta la garab galno xisbiga bariga gobollada Soomaaliland ee bariga lagaga dhawaaqay maanta salaanka bacdi halkan waxaanu ka saacinaynaa urur siyaasadeedka waa beri waxa urur siyaasadeedka maanta aynu kala qayb galaynaa dhawaaqistiisa argaysan lagaga dhawaaqayo wasiirkeennii hore cabdirasaaq ataash waxaan mahadnaq u celinayaa xaafadan maanta soo doonatay urur siyaasadeedka furanaysa ee beelaha harti in badan bay lahaayeen war waxaan naga maqan wax qaybsan saami baan naga maqan
الحمد لله رب العالمين ما أنت هدي الروسية سلسلة فرنا أيان kadib markii laga soo dareeray xafladani lagu taageerayo urur siyaasadeedka waaberi ayaa ururka gaadiidleyda tawfiiq ee gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada waxay sharciyada waaweyn ee magaalada berbero ku soo mareen gaadiid aad u tiro badan iyagoona muujinaya taageerada ay u hayaan wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdirasaaq Ibraahin Attaash oo urur siyaasadeedkan maanta ku dhawaaqay maxamed abdullahi soo fariistay star tv berbera